barnaamijyada dhan ee kharashada lagu bixinayo buuqa badan la gelinaya waa in taymka aad noo qaybiseen waxaa soo kharashinay nagama baxeen waayo dadkiiniba maanta baahi u badan waxaan xisbiyada kalena ka codsanayaa in nidaamkaa faysalkeene lagu daydo markaa nidaamka ha la bedelo sidaa ucud nidaamkan ay keentay ha loo keeno gudoomiyaha xisbiga ucid ee gobolka maroodi jeex maxamed aadan oo ay weheliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga iyo xubno badan oo ka mid a xisbiga ayaa maanta gaadhay magaalada gabiili isla markaana ku qaybiyey nuqullo ka mid a barnaamijka xisbiga iyagoo gaadhsiinaya goobaha dadku isugu yimaadaan suuqyada iyo guryaha ku yaalla magaaladaba nala akriya waa barnaamijka xisbiga siyaasadeedka ucide doorta haddii leedahay ugu rida ucid waxaan dhex maraynaa gabiiley run ahaantii shacbigeeduna waa shacbi aada u qiimo badan waxaanay diyaar u yihiin inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u codeeyaan nala akriya waa barnaamijkii waa wixii lagu dooranaya ucide nala akriya xaaj nala akriya waa soo dhoweyna xisbiga ucud waa miisaanka dhexe ee somalilan ninkaa faysal bulshadu inay doorato weyaan barnaamijyada dhan ee kharashada lagu bixinaya buuqa badan la gelinayaa waa in taymka aad noo qaybiseen waxaasoo kharashinay nagama baxeen waayo dadkiiniba maanta baahi u badan waxaan xisbiyada kalena ka codsanayaa in nidaamkaa faysalkeene lagu daydo oo dadka bulshadu meelaha ay ku badan tahay oo ilaan inta hoolka gashaa in dhuxun bay gaadhaysaa laakiin bulshadu waxay ku wada gaadhaysaa dadka aan hoolka gelaya dadka meel walba jooga dadka bannaanadaa joogaa iska wada helaya imika nin walba wa kaa qaatay akhrisanaya barnaamijka wax alla wixii ay u cudfulinaysay ayaa maanta dadkoo dhan wada hayaan laakiin barnaamijyadii kale ee la fulinayay dee dad kooban u boogaleen iyo wax hadal bay ahayd kharash badanna way naga baxay markaa nidaamka ha la bedelo sidaa u cud nidaamkan ay keentay ha loo keeno oo sidaa barnaamijyada ha loo qaybiyo intaynu wax keliya qabiil iyo maxay ku daalino asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xusbigii ucud aad baan usoo dhoweynayna horta xusbiga ucud waa xusbiga xusbiyada waana la dooranayaa gebli aad baa looga dooran doonaa faysal cali waraabe in badan buu soo shaqeeyey dadka wuu usoo shaqeeyey dalkan wuu usoo shaqeeyey caruurtiisi uu fiinland kaga yimid oo dadka siduu u midayn lahayn buu ka shaqayn jiray kolkaa faysal aad baan u garanaynaa waa nin aad iyo aad wadaniya waanan salaamaynaa xusbiga ucud waan u codaynaynaa boqolkiiba boqol haddaanu nahay bulshada reer gabiley gaar ahaan moofooyinka roodhiilayaasha ku bagadheer ham iyo ham wayna kaa u codeeya codka siiya madaxweynaha mustaqbal waddanku isbeddel buu baahan yahay waa faysal waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga maxamed aadan gudoomiyaha xisbiga ucid ee gabiile muxyiddiin gudoomiyaha garabka dhallinyarada maxamed masmas jimco wanaagsan galabta waxaanu joognaa gobolka gabiiley gabiiley baanu joognaa anigoo ah gudoomiyihii gobolka maroodi jeex maxamed aadan waanu soo booqanay galabta si aanu u gaadhsiino shalay maadaamaan ku qaybinay hargeysa suuqa waaheen iyo qaybo ka mid a degmooyinka hargeysa nuqul ka mid ah barnaamij siyaasadeedka xusbiga taas oo ummadda u dan ah inay barnaamijka fahmaan si uu ummaddu ay u noqoto inay doorato xusbiga ucid uu hoggaaminayo murashaxna ka yahay injineer faysal cali waraabe maanta waxaa dalka ku loolamaya laba xusbiyo isku mid ah iyo hal xusbiyo ka duwan halka xusbiyo ka duwani waxa weeye xusbiga ucid laakiin labada xusbiyo kale maanta waa isku siyaasad waa isku mid waana laba kulmiyo weeyaan marka waxaan leeyahay shacbiga soomaaliland labada kulmiyay sugan waxba yaanay isku keen kala qaadqaadin maanta waxaan leeyahay annagu maanaan garan waayin inaan siyaasiyiinta maanta labada kulmiyo jooga aan u yeedhanno maanaan garan waayin
لكن واحد دونينا كوا ما أنت لبضة كل مية شوقة كل مية هري كل مية هضم به إن السياسة السومالية إن كفري سنو أقول يهنو يو ضد واحد جردة وحسب جوعي شوقة إن كوب دلنا يان دونينا ولا لي كوا سي هري نو سومرين لبضة كل مية سوني مركب واحد نوبة هن هاي إن نبدل له إن بو غني واحد سمي سنة يانا حسب جوعي حتى حق الله نقطه إن سكول كامبو هاي استامبا كامبينا دي هري ولا جرنايا لكن واحد دون الناس سياسة الله وضع كل مية كدوان إن المرنا عن شعبنا سومال لين ملك استو شوقة عن قارنا عن أتقنا برمامج سياسة كحسب بقى عن قارسينه مرقى حلا شعبنا سومال لين الله وضع كل مية يسون وحبي أنا يسقي كن كلاقات غادينة عين ما شرط عافينه رحيم دمان ومد رير قبلي وحن مانتا حل كري إنه بس هو بقضي حبنا كم بدأ ما ده حسب بقى وعد يقولوا كورجليا، سكون الدنيا هنا دمان برشاد الهير قبلي كي بيان برنامج سياسة دوت كوجا، أي كهول قلي دونان هدي الله يرا مركو صباحه قدومي فيصل علي حسين، ونهانتي حسب جري وحسب كليا، إمان تجبريت السومال لأن كبد بعدين كرا وحياة بعد وفربضن، وحسب وقدومي ويا هاي نن أهل عبادة أهل الدين تاجن على جود دورته كتاب كقرآن كأه يسون هذا النبي عليه الصلاة والسلام. وأنا مركها داعدني مديسو أذكر موقته أخلاق ديسا يهر مركه وصميني ونعانتي وحنا أقنا هاي شلي طوله إن بوق فربضن أي سكود ليين حسبي يلا داد كان إي أمدن شعب كسومالي لان هرؤوسو بابيي كوك تلاب صدي مسوماسو فربضن كوك تلاب صدي سكود دير كبلشيد الرير سومالي لان كوك تلاب صدي وحيابا أين مركزي سومالي لان مهدين حسبي كان وحا ودياري هاي إن أي وديبان حكم كوغة dalin yaro aqoonyahan ah iyo dad u diyaara inay Soomaaliland maanta xaalada ay ku jirto ay ka saaraan marka waxaan leeyahay dhamaan bulshada reer Gabeley diyaar ay idin yihiin waan igu soo dhaweynaynaa gobolka Gabeley Gabeley waxay diyaar u tahay sanadka inay doorato Faisal Cali Xuseen salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi maanta waxaan joognaa magaaladii Gabeley waxaan waqti la qaadanay dalinyarada haldoorka haweenweynaha magaalada Gabeley anaga u geynay نقول كمذا برنامج سياسات كحزب العدالة ضياء دريال كوعيد هير قبيلي سيفي عم بيوسود ويا حزب العدالة ضياء دريال كوعيد وأنا أباك قصير هير سومالان فايز علي حسين وأني ما كسر شقية دنت قرن كتموري سومالان هل كنا وحويان مجالد يسويان وعاصن وحويا وأني قرن ويا فايز الماهن قبيل وأني قرن صابتنا وحويان سدا هير قبيلي ما أنت أي نوسود ويان وأني وحويا قرن كتموري سومالان تعال